السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي إذا قال جاي كوحدن كان الكيوم الخير سبس أديت بني سلامي يا أديت نودني سو دويني يا أصحابتي انت حسب وحن لي هاي سو دوادا سبسكرايب تهنا إلا بينا سو كل لايك شير كومن يا وحي فكرة دادا إن شاء الله أصحابتي إذا انتي هرنو لجوكتين أديت بدو ما تسنتهين كعما فرنكو سو دوادا دمانتين ما انت عشر كيرنو حكو سابسيني هاي digaag in karsan doona digaagad dhameystiran aynu karsanaynaa insha Allah. Marka waxaan samayn doonaa digaagada si fiican waanan soo meedho. Marka la meedhayo digaagga waxa aad kaaga caawinayaa khalka khal hadaad ku meedho masha Allah, yani digaagga sifada dhan, yani sifada yar gaar u leh digaagga wad aragteen way ka tagisaa masha Allah. Khalku aad buu digaagga ugu fiican yahay, waad ogaan doontaan insha Allah. Qaymkan waxaan samayn doonaa digaagadii hadda ahaan man maydhan waqtigaan jarjarayo markaan wada kala bixbixiyo ayaan si fiican usoo maydhay. Imka barafkii unbaa kasoo baxay, marka halkaa bartankaad ka jeexan doontaa. Hareerihii waan ka jaray, garbihii yaryaraa angalada waan ka jaray, ka dhexdaad si fiican uga soo kala jaranaysaa. كنت على شوط كسونا دي فينسا حاجة يرد دنبه وحيا بهير كجيا ليا لا حيد يرد درات كوكا لود كسور شر شر سا ود ونسوم ما يري إم كمل بنسور دي جاي إن وحي كلن جو جو سن خضرة دي أيان صوت يارسننا مركا إم كا لبح حبو وحن سوقات بردا sida waxaad u jarjaraysaa balbalaadka digaagga. Markan meydhay iyo waxyaabaha kama duubin waxaan diiday in fiidiyowgii ugu dheeraado sababtaa daraadeed weeyaan. Marka imka khudradda ma soo kokosanna sida ay balbalaadka ay soo kokosansa iyo xabad basala ay soo qaadanay iyadana. Marka intaasan kokosanina insha Allah toon baan imkana soo dhishay toontii ma tumayo. Iyadana sidaan u jarjaray baradhada iyo basasho kale oon baanu soo jarjaraynaa. Toontu wax badan bay kaa saacidaysaa marka digaagga aad ku sameynaysid, yacni cunto dhan way u fiican tahay laakiin digaaggana xoog bay u siiyeen anfacaysaa markaad ku darto. Haddaad doontan waa tumi kartaa laakiin ani ahaan hadda waan balbalaadkaasan ka dhigay. Kasixnigii oo finkaan ku gelin lay ma soo qaaday khudraddii oo dhan waan kusoo wada daray, kusoo wada riday. Imka xaggan waxay noo yaalla xawaashiyo. Xawaashid waa basbaaskii casa, xawaash kaari, xawaash digaag, khamuun iyo filfil iyo milix. Intaasay noo taala. Shabaad ayar baa kusoo shubanaysaa. Waxaan isticmaalayaa waa olive oil, saliidda saytuunka. القياسان إلى يو لا ملقى عدد برصد حمل قعدد إن كسو درصدي حابل دين دانا نتسوك لكو سنسا واد كدر سايدنا لين دانا تودر دان يرو آذ معين أي سيسا مركز حواشي دو كدرتو قفكي آن ربين نويس كدين كريا لكن آذ بيو معين نيسا تدك غاربا تيران دادن كالين دانا تان حوغو جهلين. Marka aad ku soo darsanaysa xawaashyada qasab maaha intaan ku darayn inaad ku darto, yaani xawaashyo kale hadaad isticmaasho waad ku darsan karisaa. Digaagadii baan imka soo qaaday, sixnigii waxaan kusoo riday ofinka. Marka xawaashyadii baan dusha ka marmarinayaa. Saxaabteyda qaaliga, markasta waan idin soo dhoweynayaa. Waan idku mahadsantihiin si quruxda badan aad iila xidhiidhaan, iila socotaan masha Allah. Aad bay sii dhiirigelinaysaa marba marka ka dambeysa. Idinkana waxaan idin leeyahay saxaabtiina la share gareeyaa saan subscribe badan u helno insha Allah. Marka soo dhawaadan idin leeyahay xawaashyadii waan soo mariyay. Waxaan midii baan soo qabto waan hareerahan ka yara gelgelinayaa si xawaashku duuxa uga galo. Wax biyo alguma darayo,
wax biyo ah ood ku darayso ma jirto. Digaagana ofinka la gelinayaa. Digaagadu iyadaa markay ofinka gasho samaynaysa biyo, iyadaa biyo samaynaysa, iyo xawaashadii way isla wada huurayaanoo biyaa ka dhalanaya halkaa. Markaa waan soo rogay, haddana xawaashadii baan soo wada marmarinayaa. Xagga dambe iyo xagga horeba waynad ka mariso. Maasha allah, digaagan aad buu macaan badan yahay. Khudradda xataa wax xawaashiya waxaa minu marin wad arkaysaan. Waxaa xawaashiyada waxaa gaadhsiin sabad digaagada ay gaadhsiin sa orid way isla huurayaan. Si fiican bay isku soo wada gaadhsiisa. Waxaan soo qabtay warqada loo isticmaalo ofinka markaad ama aad gelinayso ama quraac ama waxyaabo kale. Markaad gelinayso warqada loogu hooseysiiyo sixniga, marka iminka ahaan korkan kaga xidhanaa. Sababtan korka kaga xidhayo waxa weeyaan aluminium noon kusii dul xidhaya. Markaa sababta waxa weeyaan waxay kaa caawinaysaa warqadani biyihii aluminiumta kasoo degi lahaa. Markuu uumi sameeyo ilaan ofin baa la gelinaya, meel kulul buu gelayaa, uumi bay aluminiumta sameynaysaa, ayay kaa qabanaysaa. Caafimaad ahaan way u fiican tahay, waayo aluminiumta keliya lagu xidhayo had iyo jeer markaad cunto sameysa aad ku dul xidhiso, caafimaad ahaan uma fiicna. Markaa waxaa iska qurux badan inaad warqadaa ka hooseysiiso. Warqadan waxa kale kaa caawinaysaa in muxuu ahaay xawaashkii xagga sare aad marisay aynay biyihii huurku uu sameeyey ayna ka maydhin, ay kaa caawinaysaa. Marka iminka ofinka baan gelinay, ofinka 250 baan dabka geeyey, halka ugu sareysa ayaan geeyey, kor iyo hoosna waan urshiday. Iminka waan kasoo dejinay fiidiyooga xoog baan koobkoobayaa. Markaan kasoo dejinay saas buu soo baxay quruxda badan, maasha allah, biyo badan baa ka dhashay. Xawaashkii wakaa warqadii waxay naga saacidday xawaashkii inuunu ka duulin, ma garateen? Ka maasha allah, khudradiina si fiican bay u bislaatay. Baradhadii, basashii, gidii si qurux badan bay u bislaatay. Imika waxaan samaynaynaa si xagga sare guduud yaro qurux badan, casaan yaro qurux badan u noqoto. Waa inaad aluminiumtiya ka furto warqadii iyagoo keliyaad dabka ku shido, udgeliso xagga sare. Ka kor iyo hoosteedii way iskaga kaashidnaanaysaa. Iminka waan kasoo saarnay saa quruxda badan isoo baxay, waad arkaysaa maan filayaa. Markaan kasoo saarnay casaan ka aad arkaysaan ay kusoo baxay, maasha allah. Sixnigan kusoo diyaarinay, kusoo diyaariyey digaagan aad buu macaan badan yahay, maasha allah. Ina soo tijaabisa man jeclaan lah, maasha allah. Kabaka baradhadii bislaatay, digaagii u bislaaday, wax walba sidii loogu talagalay ay noqotay. Ofinka muhiimaddan marka dambe ugu celinaynay quruxdan la ka reebnay, waad arkaysaan baan filayaa. Qurux aad qurux badan buu kusoo baxay, korkii saroo dhan casaan, maasha allah, oo sii shilmay. Aad iyo aad ba umahadsantiin asxaabteyda. Casharkeenii maanta intaas ku eeg yahay. Soo dhawaadan leeyahay subscribe-tana naga ilaabina. Aad iyo aad ba umahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.